program loola soo dogo looguna shubto kombiyuutarka ayaan muuqaalkan kugu tusinayaa. Marka waxaynu qaadaynaa ugu horeyn laba tallaabo, inaynu ugu horeyn la soo dogno programka aynu rabno inaynu ku shubanno. Tallaabada labaadna waxay noqonaysaa in aynu ku install gareyno programka aynu la soo dognay. Tusaale ahaan, haddaba halkan waxaan soo furaynaa internetka ama browserka ama Google Chromeka ama internet browserka hadba kuu doono ha noqdo. Kadib waxa aynu samayn doonaa in aynu ku qorno hadba programka aynu rabno inaynu la soo dogno. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan la soo dogno programka WhatsAppka. Tusaale ahaan, WhatsApp programkiisa la soo degnaa. Tusaale ahaan, oo kombiyuutarka aynu ku shubanna WhatsApp download mainland, kadibna WhatsApp marka aynu ku qorno, kadibna WhatsApp waxaa kuu soo baxaya kaugu sareeya kuu soo baxaya oo ah, marka arday inta badan iska jira inaydu programa virus aada la soo degtaan. Marka iska hubiya programada qaar baa virus-a. Marka WhatsAppka waxaan taabanaa, kadibna marka WhatsApp waa ka download WhatsApp, maxaa halkaad ku arkaysaa websaytkii WhatsAppka, whatsapp.com. marka waa koogii saxda ahaa baad garanaysaa. Markaaba marka Google-ku wuxuu ku tusayaa ka ugu sareeya ee uu ku tusaa waxa weeyaan waa shayga saxda ah ama programka saxda ah buu ugu soo sareysiyaa inta badan. Kadib WhatsApp markaan taabto wuxuu ku keenayaa websaytkii WhatsAppka. Kadib waxaad taabanaysaa, halkan waxaad arkaysaa Windows 8. Markaas aad arkayso waa Windowska, programmada Windowska. Programkani wuxuu qaadanayaa kombiyuutarada Windowsku qaadanayaa. Halkan waxaad ku arkaysaa waa programkii Androidka, waa applicationka Androidka. Kani waa applicationkii iOSka ama iPhoneada. Intaa kadib maxaan sameynaynaa arday, waxaan sameynaynaa download bayn taabanaa. Halkan ay ku taalo kombiyuutarkaad ku arkaysa hoosteeda ayaa download aad ku arkaysaa, kadibna download baad taabanaysaa. Intaa kadib muxuu sameynayaa, halkan yar baad ka arkaysaa programkii inuu kuu degayo oo uu kuugu socdo downloadkii. Intaa kadib marka uu download ku dhammaado ayaa waxaynu samayn doonaa in aynu ku install gareyno kombiyuutarkeena. Marka wax yar bayn sugaynaa intuu downloadku inoo dhammaanayo. Marka arday saad arkaysaan, waad arkaysaan hadda programkii waa ii soo degay. Marka keliya waxay dhiban inaan furo. Marka waxaan sameynayaa open ban leeyahay, waan ku dul dhufanayaa. Kadib programkii muxuu sameynayaa inuu isku kay furo. Saad arkaysa waa ka programkiisa furay. Muxuu ku yidhi, wuxuu ku leeyahay do you want to run this file, miyaad rabtaa inaad programkan aada furto. RAM baad leedahay, halka ay ku taalo RAM baad leedahay. RAM marka aada taabato muxuu sameynayaa, kadibna wax yar baad sugaysaa, cabaar baad sugaysaa intuu soo kacayo programkii. Kadibna su-aalo kale ku weydiinaya marka wax yar kadib. Markaas aad arkaysaan programkii WhatsAppku waka inoogu socda, wuxuu ku leeyahay running out of time 10-40 minutes meeting will end. Marka ilaa 20 daqiiqo ayuu ku shubmaa, ilaa ma garanaysa 4 daqiiqo inta u dhaxaysa. Marka waqtiba yar qaataa buu ku leeyahay intuu ordayo ama uu wareegayo marka ugu horeysad ku shubanayso WhatsAppka. Markaas aad arkaysaan oo ready wuu igu dhacay kombiyuutarkaygii WhatsAppkii. Saad arkaysaan ardayay. Marka waa qaabkaas ayaa WhatsAppka loogu shubtaa. Marka waxaan sameynaynaa intaa kadib waan iska xilinaa WhatsAppkii oo ready waan ku shubtay kombiyuutarka. Haddii aan rabo WhatsAppkii inaan soo saaro programkii WhatsAppkan ku install gareeyo ama aan ku shubtay kombiyuutarka, maxaan sameynayaa? Halkan baan tagayaa, kadibna halkaa waxaan ku qorayaa WhatsApp. Saad arkayso markaaba waka WhatsAppkii ii soo baxay. Waka WhatsAppkii halkaa markaaba iga soo booday. Markaan doono waa furaya, markaan doonana waan xidhanayaa. Marka waa intaas baa ardaysa qaabka kombiyuutarka program loogu shubaa iyaduna. Marka intaana